بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيباتي دمانتين حياكم الله وبياكم. إن عافمات قفتانا إلهي كرجينا يا رحمن كعافمات كينا حيني سياديو أنت حنوسن إلى سبحانه وتعالى بدافع وبرديق الله عافية أنت اللي متين إلى هون حريست أنت كبحن سمر إيمان إلى سبحانه وتعالى كسي أنا جن الله نوجد بنا حريست أنا جن محيط على إيمان أنا وصعنا زما مرتي عنا هاي مركو مرو لي بمحي هذا سكود عي غير حسوستنا إلى هاي إن قديم إن شاء الله مركمان سبحانه ربا فيديو إن إني لو ذاقو أبايوين قار السجاين إن أنت هاي يعني سد عروت وكلات وعات عات صدق أه إن سيد لو عيرين كري هذا اللي يسوي دي حرت عاتو محل ده هدو عنو جاجيها الحمد لله ده عاتو وحوين ما دب معها وكبحها وكجود بايع مقرتين عافيات كان مهم إيه ده المحن وصل هيستان إليها وعافية مركا أدي وحافي رسا عنو جاج مرو لي بحال صعتا يعني لفيه سيف تمين ستاسع مهم جدا إيه عاتو وحبا ما هدو عاتك وياها لفيه سأدقهين وديجيس أوكي وياها أو فيتامين سكيس وحياة بجركيس وباها يودن إسكت ديل ترينهين مشكلة ما لها بايو ترتيب تاع مركا هاي سوالين وين قرار كا عنو جيجا نجا محل دا عقدة يودي لك ده هذا حرام يعني نسا ده هذا مركا الحمد لله ده هذا حتى أولاد أنا من سنين عيل لو حبا ما أها عيل عذر واية يعني مركا هاي كستوي سكرتا بيبيا إسكت كوس كوسن لكن حواتاس حتى الواي مركا عيل وسائد إيها وعررنا المين حتى وما فينا المهاجة عفمات كيسة كأن هذه كتحدر وحيا بعد هدا استعماله إنه هدا عودنا في عن يعني عنقة جير كيس هدا كعال عنقة جد عقونا قناع مقرهاية لكن جير كيس إلى فيه س ما شاء الله تبارك الرحمن قروح يعني قناع فوائد بدن وكهلا يا مقرتين مركا وكاسا إن قبلها قار وأيان ربان إسعيريان أدي كان استوى كلا تكفى إديست dad khaar waxa laga yaabaa inay dhahan qof ma barab inuu ciyiriyes gabdhaha qaar ah rabaan inay ciyiraan oo dhaqaatiirtu ku dhahan isayili ya isayili yani maxaa la dhahaa qor isku soo qaad miisaankaaga weightkaaga wax ku dar in taana waxay tahay yani wax la yaabo ma aha wax jira waaye gabdha qaar oo gabar waxa arkeysa oo qof weyn ayda dhan 45 kilo ama 40 maxaa la dhahaa 2 kilo ah oo jir la fahaydi iyo yani dhirkeedi iyo miisaankaas aan isku qalmin mar waliba dhirkiina iyo lafahiina cabira waxa u qalmo inaan aad taqto isku day hadaa ka hoos marti hadaa ka kor martaba labadaba jirra waay ma garatay marka inay balance isku ahaadaan waaye soo marka hala yaabina insha Allah dadka qaar raaciilay iraadina dadka qaar naato ya dadka qaar hal cali waxay ku bixinayaan inay is caateeyaan dadka qaar hal cali waxay ku bixinayaan inay is ciiliyaan adduunka ana basaas ka bilaxsi waa wax kasto soo markii inta ciil ka raadinaysan ilaahay u fududeey is caateenaysan ilaahay u fududeey yaa oo ani ka mid ka ahay yaani ani hadda waxa waa hilib weyn ima saarna laakiin waa is ilaaliya ilaal saas ku wadaa magarata waxaan inay iga dhacaan mirri waxaan inay ugu soo darsamaan mirri alxamdulillaah meesha laga imaadan ilaahay alxamdulillaah waxa waa xasoo dhan ilaahay subxaana tacaala ma hadoo dhan ay sugnaatay marka fiidiyogaan wuxuu qusayaa hooyooyinka mar waliba oo dhankaas ka soo cabanaya abaay horta waxa isku daydaa babygaaga inaa la socoto ee gooryaan mu heystaa ilmaha haduu gooryaan heysto wax waliba oo siisa waxay tahay yacni waxa mu u taraayo ma ku qurxanaanaayo ilmahaaga ee gooryaankaas inaa kadishid isku day xildiido kaleeto caruurta gooryaanka waa loogu dilaa urkeedar waa aragteen yaa wixii uraaya laakiin dawo ku jiraa dhib ma lahan een marka xildiidana caruurta oo dhan la masiin karaa hadda ay leedahay fiidiyogaas waa kasoo hadalnay yani da jirto daadaas wixii ka koray la siin kartaa fiidiyogaas daawada fawaaidka oo xildiida ka sheekeynay marka sidoo kale xulbada caruurta gooryaanka waa looga dilay cajiib waay hadda xildiida ka cabsaneyso tan waa siin kartaa xulbada dhib ma lahan yani marba haduu hal sano soo gaaro xulbada okay waa siisan kartaa babygaaga soo marka cuntada xataa xulbada way kugu furaysaa caruurta oo appetite siinaysaa ee inta kale oo waxay tahay gooryaan haduu jiro way ka dilaysaa isku daya biyaha xulbada inaa ugu karkarisaan biyaha caadiga siinayso xulbada mirmiraha ugu karkari tartiibtaada flash ugu shubo maalinta dhan biyaha sa ku cabo ciyaalka inaa BC san muhiim waay sidoo kale ta gabdhaha oo isoo weydinaayo ilma yar haysta calooshiisa way adag tahay ilmaha yar inuu calooshiisa adkaado qalad waaye xabiibati isku day in maxay ahayd caloosha u jilciso oo cuntooyinka
sida cagaarka oo kale spinajka bocorada isku darbaamiyaha ciyaalka khudaarta aada u bara khudaarta siiya ilmo waxaa arkaysaa 5 sano jiro ama 4 sano ama 3 sano jiro ee cuntada hadduu basal ku arka ama kaarood arka ama spinaj ama binista waxaas dhan ka cararaayo cuntadii ka saaraayo wax qaleel luu rabaa taasna waxay tahay adi maada barin markuu yaraa ilmaha markuu yaryahay marba hadduu 1 sano soo gaaro maxaa la dhahaa 8 bil xataa kursigiisa ku xir cuntooyinka binista u kari u jilci meesha u saar khudaarta bar imaha basasha iyo waxa ha ka bixinina ma garateen si yacni hadhow cuntada uu kuugu barto markuu weynaaduuse ku dhihin ani kan ma cuni kan ma cuni ma fiicna ilmaha inaa bartaan isku daya marka calooshan cuntooyinkaas oo cagcagaaran sii way ku jilcinaysaa ciyaalka ukunta hala sii ukunta aada ugu fiican tahay biyo badan siiya yogurtkana aada ugu dagadaala sabaadigi maalin kasta isku day inaa sabaada aa siiso jiiska sidoo kaleeta siiya caruurta insha allah bocorka oo maxaa la dhahaa maldowd agsheekeni ama dubbe ee dadka qaar u yaqaanaan soo marka bocorkaasna muhiim jiddan waa pumpkinka kan oo maxaa la dhahaa bocor gaduud in soomaali la dhahaa umaleynaya pumpkinka yacni magacaas oo wada fahmaysaan caruurta aada ugu fiican yahay asna waa inii sheega gooryaanku u fiican yahay annagoo canjeelo ku dareenno waa soo sameeye waa idiin soo geliyay ka faa'iidaysta marka tartiibtaada haddaa canjeelada saa caruurta aa ugu darsato oo khudaar aa u sameyso aa ku siiso maalin cadis aa ku siisato maalin keli aa ku siiso maalin beer aa ku siiso maalin buxaa ku siiso muhiim waaye laakiin canjeelo iyo shaah keliya ilmo subax kasta la siiyo haddana la dhahaa inuu iicayilaa rabaa inuu qurxanaadiyo fitaminiskiisa inay hay noqdaan ma soconayso abaay macaantoy soo marka ka fikri ilmahaaga caafimaadkiisa ciyaalkana biyo badan siiya ciyaalkana u ogolaada inay dheelaan bannaanka u saar qoraxda muhiim waaye caruurta qoraxda ha arkaana jirkooda ma garateen soo marka taa markaa taa kaga baxno cuntadana sidoo kale maalinba wax u kari maraqa oo xulbada u samee maalin maxaa la dhahaa maraqyada muhiim waaye caana hadda xataa muhiim waaye caana geelsii caana ari haddaa helayso dadka soomaaliya joogo sii caanaha lo-da ka karkari markaa si fiican u karkarisa sii xulba ugu karkarin karta ayaga xataa yogadka sidoo kale soomaaliya maasha allah yogad hadda maxaan arkaa gabdha saaxiibo aanahay oo yacni youtube-ka iska barana le iisoo sawiraayo yogad waxaaba haystiin bacaana geel laga sameeyey maasha allah tabaarak raxmaan nasiibaa leedihiin caruurtiin uga faa'iideeya liinta sidoo kale ugu dadaala lindhanaanta oo kaleeta haddaa oranjida aaday heleen lindhanaanta aaday u fiican tahay fawaa'id badanna way haysataa haddaa inigaga soo hadlo waxaan umaleynayaa yaa inaa ku wada carartaan marka lindhanaanta u miira caruurta siiya sankorta ha kaga badinina malabaa ugu dari kartaa haddaa maxaa la dhahaa sankor aa iska bartana dee wax yar ugu dar haba ka badininba marka caafimaadka caruurtiinana adinka u haayo waxaa siisale ka muuqanaya ilmahaaga maraqyadana aada ugu dadaala maanta maraq geel u samee lafaa kaga samayn kartaa qudrad adduuna ugu dari kartaa maxaa la dhahaa maraqa xulbada gabdha qaaraa soo codsadeen waa soo gelinayaa u samee sii canjeelada ku siisan kartaa waxay ahaase cuntada wuxuu kaa cunaya yacni ilmahaaga ay cunayaan oo dhan u samee cuntadana bara taa markaa taa kaga baxo maanta videogeena marka wuxuu quseeyaa caruurta sida caruurtaada lafahooda iyo jirkooda maasha allah qurux uga dhigi kartaa iyo dadka raba inay ayagana saasoo kaleeto jirkooda qurux badnaan ay u helaan oo la dhahay weyd isku dar waxaa haysanaa xulbo xulbo muhiim waaye haddaa cayil aa isku darayso inaa isticmaasho xulbaa haysanaa xulbada dadka urkay kaga cararaan yani ilma masoo ureysa lakin dadka waaweynaa sheegayaa maadaama qofka waaweyn uu qof qaangaar u yahay u jididaayo meelaha qaar taana urka waxaa keenaya jirkaaga wasaq ah soo wasaqda jirkaaga ku jirta lee la nadiifinayaa soo marka ilaahay nimcooyinka inasiiya ka cararina ku dambaabina marka xulbaa haysanaa waa malqaacadda yartaa maxay ahayd adimugeeda haystaa oo aad aanan u buuxin buskuda inta ku haystaa buskudka kan oo gurigaaga ku samaa kan buskud guri lagu sameeyey waa ujeedaan kan guriga aa ku samaysata ee ogtahay ee wax kasta ugu darta haddaa haysato ugu dari kartaa haddii kalena buskudkan oo macruufka ee maxaa la dhahaa isheeg abuwalad meel kasta uu yaalaa kenya annaga waa noo buuxaa abuwaladkaasaa dhowr xabaa ugu dari kartaa soo gado marka caanahan iyo waxaan iskugu dadareysa ugu dar timiraa haysanaa timirta cajiib waaye caruurta bliis timirta siiya iyo caanaha isku siiya timirta lafta uga bixi saliid macsaro ugu dar oo nadiif ah cajiib waaye adi xataa laftirkaaga cun insha allah avokaada haysanaa avokaadadana ayadana cajiib waaye caruurta yaryar xataa babiga markaa cuntada u bilaabaysa xataa oo adi 6 bil uu ku jiro waa lagu ogolyahay intaa ujijibiso haddaa orange yar ama aa ugu darto waxaa ku dhahay maasha allah tabaaraka raxmaan waa wadnihiisa u fiican tahay ma garateen marka dadka qaaraa waxay uga cararaan maxaa la dhahaa yacni saliid xun inay haysato saliid xun ma haysato saliidda ay haysato saliid oo waxaa waaye jirkaaga oo muhiim u ah u fiican yahay ma garateen soo markaa avokaada haystaa jeexa isticmaalayaa annaga kenya avokaada waxaa maasha allah waxba ma ka joogto xaqiiqatan meela iska taataalaa
الحمد لله نعمك إلى إن سي مركا كفاية دي السنة هداد هلي كرينين وكا مارتا اسك بيحي بابايا بدل كيس قدر سنكرتا بابايا غو أساقنا أكتهي وإنا كسوح الله رجينا يا وحوات وفي عينها علوشا وكوج العناية وثاني شيء وحياتا هاي غوريانكا نوولا دقال ما أنا غوحا إلمين عمتدك حراي وحياتا هاي غوريانكا واي غوريانكا اسمارك اسكو دي سيدا او ديرين لهيد أفوكادا هاي سنة انتن حكو هاي سنة لبحا بقو بنانا أو موسى يا موسى هستا انتر حق هستا بينا باترا هستا لوسا هستا حدا لوس سان اي آدم هلي لوس كمير ميرها صوغة دو ان حالا دها وادير كاك خاديسا وشيدن يسا مركا شيدتو اكو لح درسان يسا وحادة هلي كرين نوايس كلا فكرتا سسين اكو درسان كرتا سسين تانا ان شاء الله اذو حيا بدن لو دراي واسو قرين ينا جيركين او في عاني اكو قبو جينيس راحا اكو دراي ميسو انتنا حاكو هستا عانو عانها استعمالي سامرو ان عانها عادي جي لو دا استعمالايا عانا لو افريش دا هلي سو اذا منا نسيب بدن كركري او در عيالك جيلك سدوك لو استعمال كرتا اكو درسان كرتا اريغا سدوك لو يتما شاء الله عان اري يا بهلي كراي يا marka waxaan la dhahaa ii sheegay alaabteenu isku soo shiidanayna marka isku soo shiidana aan isticmaalayna haddu ilaahay dhaw kana qaada ka qaadana cabirkana muhiim ma ahan ani hadda inta isticmaalaya adiga carruurtaada intay ku xiran tahay iyo dadka u rabta intay ku xiran tahay ay ku xiran tahay yani intay la egyihiin bay ku xiran tahay qiyaasta graaf aana isticmaali kartaa mooska waa badsan kartaa waa yareysan kartaa timirta waa badsan kartaa afakaadhadu waa badsan kartaa adeeg ku laabanaysaa ma garateen cabirka soo marka isku soo shiidana insha allah isku soo laabanayna waa soo shiidanay waxaan sameynayaa marka koobkaana u shubayaa insha allah tabaarak raxmaan waxaasa insha allah tabaarak raxmaan waxaan ku ire yaa qof diiday ma jiraan ku ire waa la cabayaa nin waliba kiisa farta laga saarayaa marka maasha allah tabaarak raxmaan cabitaankan aad u heli doontaan maxaa la dhahaa fuu'aad badan oo haysta vitamins badan iyo minerals badan lafaha u fiican ya marka looska ciyaalka qaar waxay ku haystaan xasaasiyad hada ilmaha loos haystaan ay looska ku haystaan xasaasiyad please asaga darin wuxuu xitaa waxa way looska xasaasiyad laga qaado waa aad ay u dhib badan tahay marka ka ilaali insha allah haddii san ku haysan ugu dar xaaladasi lafaha ay ugu dhisto marka qaari barakee farxada ilaah subhanahu wa ta'ala in idin rajaynaya allah in barakee qof qurux badan yaa oo qoslaa ma sha allah ya sha allah marka tartiibtaada galabti aad siisan kartaa cabitaankan uu adag yahay ciyaalkii cunto siisay ha ka daba siinin ma garateen marka ciyaalka cunto siiso cabitaan yar oo khafiif ah u samee insha allah waliba liinta aad ugu dadaal marka cuntada cuntaan kadib inaad ka daba cabtaan ama biyo caadi ah cabitaanada culculus galbihii oo kaleeta waqtiyada cuntada aan la cunayn waqtiyadaas caruurta aad ha loogu dadaal insha allah khayr iyo barakee farxad isku ognaha ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen waxaan haysan allah inoo barakee inta aanan haysan ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo هن أبرك يا إنا حسوسنا نمر ودي بس قدينا ذاك مساكين تروح بقى أنا هي سنين وجزاكم الله جنة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته في أمان الله.